lamaanta magaalooyinka dila boorame iyo tulli si weyn loogu soo dhaweeyey suldaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee gobolka awdal dhowaanna la shaaciyey inuu ka mid noqon doono bahda dhaqanka ee deegaanada gobollada galbeedka somalilan waxaana soo dhaweynta suldaankani ka qayb qaadanayey bahda dhaqanka ee gobollada galbeedka somalilan odayaal waxgarad siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaanka cusub ee beelaha jibraacin maalinta dhaweyd cilaaminay haddii la yidhaa suldaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin suldaan halkani waa tulli waa dhulkaadu ahayd suldaanka aad u noqotay haddii la yidhaa waa beelihii tulli waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan soo dhaweynaynaa si sharaf iyo maamuus iyo qiimo leh suldaanka da'da yar ee ku soo biray salaadiintii bariga boorama aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa haddii aanu nahay reer tulli waxaan maanta soo dhaweynaynaa suldaanka cusub suldaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale waa suldaan da'yar waa suldaanadii loo baahnaa si farxad maanta waxaanu joognaa magaalada tulli aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo bixitaanka aad xilliga cadceedu kulushahay bannaanka u soo baxdeen soo dhaweynteyda insha allah ilaahay waxa ka baryay aniguna kii cadaaladiisu ku maamula iyo sinaan inuu ilaahay iga dhigo xilkaadii idmateenna allah ay fudaydiyo intaasi kadibna waxaa suldaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada boorama halkaasi oo bahdii dhaqanka ee kala duwaneyda ee soo dhaweynta suldaanka ka qayb qaadanayo bulshada kala duwan ugu hambalyeeyey suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha deegaanka ku ah gobollada galbeedka somalilan suldaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale allana uga baryey in xilkani loo igmaday ilaahay ku asturo halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaanka cusub ee cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale oo maalin dhaweyntii lagu shaaciyey suldaannimadiisa ee beelaha jibraacin maantana halkani waxa weeyaan waa soo dhaweyn oo soo gelayo magaalada boorama markaa ka soo qaybgalayaasha dhammaanteed waxaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin yar iyo weyn farxad weyn bay ii tahay maanta inaan suldaankii guud ee degmooyinka faraha badan laga soo jeeday degmada boorama baki dila magaalo cad wajaale waa suldaan intaas oo dhan matela maaha suldaanku waxaa soo saaray beelweyntu waxay u soo saartay inuu bulshada u adeego annaguna aad iyo aad baan uga aqbalnay in ay noo soo cumaamadaan nin marka horeba u adeegi jiray bulshada halkan si fiican ugu soo dhowaynanaa suldaanka guud ee beelaha jibraacin cabdinuur ow cabdilaahi jimcaale oo aan leenahay suldaan ku soo dhowow xilka aad qaadayna allaha kugu asturo cabdilaahi jimcaalena welkam baan leeahay ku soo dhowow suldaannimada cusub allaha kugu asturo kii dantiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa facanfaca allaha kaa yeelo beesheenna jibraacin waxaa laynaga rabaa iyo beelaha samaroon oo dhanbaba inaa walaalkeena si fiican loo garab joogsado dhulku waa cagaar suldaankuu daa yar yahay waxa weeyaan sanad barwaaqa ilaahay hanooga dhigay isagana magaciisa horaaba loo shaaciyo waa suldaan barwaaqo farxad baa isu keen keentay waxaanan u soo baxnay suldaanka ugu da'da yar ugu cusub ugu aqoonta badan ugu kartida badan suldaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale kahay wey waxaan leenahay waanu ku hambalyaynaynaa waanu ugu ducaynaynaa ilaah xilkaa kuu fudaydiyo waxaan maanta aad ugu faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo suldaanka shaacinta ama soo dhaweyntiisa soo dhawow suldaan waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka dhammaan oo gobolkaagiya waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada iyo meel walba ugu dambayntiina suldaanka cusub suldaan cabdinuur sheekh cabdilaahi jimcaale oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan dhammaanba dadweynaha ka yimiday degmooyin kala duwan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayrun jasaa runtiisa hore loo sheegay xilka suldaannimadu ma ahayn xil anigu aan yacni codsaday ama aan dalbaday ama xataa lagu tartamay oo dhowr qof ay ku tartameen wuxuu ku yimiday doonista bulshada sidoo kale reer wajaale waxay aad iyo aad igu hambaliyeen inay igu soo dhoweeyeen magacaabista xilka la magacaabay oo ay yidhahdeen waxaad noo tahay maanta laga bilaabo suldaankii ganacsatada maadaama aad nin ganacsiyana tahay xilkii oday inaad ku soo biirtay degmada dila sidaas leeg degmada boorwan joogna sidaas leeg dhammaantiinba dadkiina dhan waxaan ka codsanayaa duco inuu ilaahay xilkaa igu asturo igana dhigo kii ajiriya xasanaad ka shaqaysta waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaantiinba far keligii fool ma dhaqdo qofna keligii ma wax ma qabto in aad
مسكادينا مرقينا مالكينا يا عقلينا في عن وطاغرتان سايلو بشدو وادغنو هرمر رو غادنو ديار بانو هاي ديار بانو وعبد الله داهر وعز تي في عالمي حساب مقاله بورما